qofka markaas shaqo u dirsanayso waxaa loo dhahaa shaqadan ii qabo kuu laba saddex. Dadka soomaaliyeed isaga ayaa horta inta soo baxa waxaa u dhahay shaqa idii qabaa. Qof inta baxay gurigiisa ugu tegay dhaha mudane maxamed cabdullahi farmaajo saaxiibo kale loo shaqeeya ma jiro. Asagaa soo baxay dadkuu soo hor istaagay waxa u dhahay waa idii shaqaynaa. Ma noo shaqaynayaa shaqadan noo qabaa la dhahay. Shaqadan noo qabo. Shaqadii marka ma qaban marka waxyaabaha kaloo yaryarkaane wax macnafiri niman salaadi waajib kaa dukan ka war haddoo sunakaadla ka war nima waajib dukan arintan doorashada marka la joogo dhinaca amniga haddii loo ayada iska taagno dhowaan waxaa jirtay magaalada muqdisho waxaa ka dhacday musharixiintu inay sheegeen in guriga iyo deegaankan ay ka badegan yihiin magaalada muqdisho in ciidamo la keenay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan karay oo ma aragtay duruuf ah in musharixiintu ay yidhaahdaan waana la hareereeyey oo ciidamo ayaana la ku hareereeyey iyadoo ayna ognahay dhibaatooyinka amni oo magaalada muqdisho ka jira? Arrintaas maxaa ka dhalan karay? Arrimaha kuu sheega ciidamada dowladda ama ciidamada qaranka asgiri kasta oo soomaaliyeed oo astaanta qaranka ama inta ugu dhiganta ama inta ugu dhiganta ama inta ugu dhiganta qaranku meesha u arko in la geeyo waa in la geeyo. Qaranku meesha u arko in la geeyo waa in la geeyo. Waxaa kuu soo hartay haddii si qaldan loo adeegsado marka soomaaliya dhibaatada ka taagan ama ka jirta waxay ka bilaabatay nin asgiri ah oo loogu talagalay inuu dowladda waardiyeeyo oo hubkii uu haayay inta kula soo jeestay qaranka ku qabsaday ama ku kufsaday ay korta ka bilaabataa gebigiisuba oo dastuurkii iyo wax alle wax heshiiskaa inta meel ka tuuriyri qofkii hadlana qofna madax inta xabad ugu dhuftay qofna qaxiyey qaarna dilay qaarna xiray ilaa markii dambe caruurti dhalatay ay ku kacaan ay uguna ciryaamkiis ciryaan. Ciidamada qaranka waxaa la rabaa awalan inaan si qaldan loo isticmaalin lan ciidamada qaranku waa institutionka ugu muhiimsan hay-adaha qaranka waxayna ka shaqeeyaan nolol iyo geeri ka shaqeeyaan. Marka ciidamada qaranka waxaa la rabaa in si saxa loo adeegsado wixii qarankana waana qaranka shaqsi ma ah ciidamada waxaa iskale qaranka iskale. Ninka markaa jooga taliyuu ka yahay taliyana wuxuu uga yahay inuu raaco dastuurku inta uu siinayo. Marka ciidamada qaranka waxaa la rabaa in si saxa loo adeegsado amnigana ayagaa qaran ayagaa mas-uul ka ah ciidamadana waxaa iskale qaranka adiga iyo aniga iyo wiilkaas ayaa iskale. Haddaan inta ka baxno asgiriga laamiga maraya ka noogu horeeya aniga iyo adaa iskale. We owe this our property. Marka wax aan aniga iyo adiga leenahay si qaldan in loo isticmaalo in ogolaana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Adnaan Leedhaada, waxaana ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.